in muddo ah waxaa dalka iyo dadka soomaaliyeed dhibaato iyo handadaad ku hayay kooxda caadeysatay daadinta dhiigga dadka shacabka ahi iyagoo aan u aabayeelin waayeel indheergarad culumo caruur iyo haween midna waxa ay in muddo ahi ku gabanayeen magaca diinteenna islaamka ee xurmaysan waxay kooxda khawaariijtu ku dhuumaaleysanayeen in ka badan toban sano gobollada koonfurta iyo bartamaha soomaaliya muddo dheer khawaariijta ayaa lacago baada ka qaadayay ganacsatada si ay u cuuriyaamiyaan horumar weliba oo ganacsatadu qayb ka ahayd waxa ay gaareen inay dadka ku qasbaan fikirkooda guracan ee tagfiiriga ahi waxay si qasaba u marin habaabiyeen dadka aan diinta islaamka wax badan ka fahamsanayn sida caruurta aan weli qaan gaarin ayagoo intaasi ku sii darsaday dhagridda shacabka si gaara ayay bartilmaameed uga dhigteen xoolo dhaqatada beero layda iyo ganacsatada markii uu batay culayska ka imaanaya khawaariijta waxay sababtay inay kacdoomaan shacabka soomaaliyeed oo u dulqaadan waayey dhagarta khawaariijta go'aanka ayaana noqday inay iska dulqaadaan xalganka shacabka iyo taageerada ciidanka qaranka waxay sababtay in laga saaro khawaariijta magaalooyin waaweyn oo ay xoog ku haysteen tobankii sane ee u dambaysay khawaariijta waxaa soo gaaray jab xooggan tan iyo markii uu bilowday kacdoonka shacabka waxaa laga xoreeyey magaalooyin iyo tuulooyin waaweyn oo ka tirsan hirshabeelle galmudug waxaa xor ah oo hadda la isugu gudbi karaa magaalooyinka jowhar balcad mahadaay cadale warshiik raagaceelle aadan yabaal runirgood ceeldheer iyo xarardheere oo ah degmadii u dambeysay ee laga xoreeyey khawaariijta ee gobolka mudug waxaa sidoo kale laga xoreeyey degmooyin ka tirsan gobolka hiiraan sida ceel hareeri moqokori iyo yosoman oo ah dhul aad u baaxad weyn oo ka tirsan gobolka hiiraan waxaa sidoo kale laga xuleeyey deegaano ka tirsan galmudug sida wabxo wisil bacaad weyn iyo deegaano kale oo ka tirsan galmudug waxaana maalmaha soo socda laga ciri tiri doonaa deegaanada fara kutiriska ah ee ay ka joogaan galmudug iyo hirshabeelle booqashooyin dhiiragelin ah ayay ku tageen madaxda qaranka degaanadii laga xuleeyey khawaariijta